siyaasi-aadan axmed cilmi dhool yaro ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka oo ay sababeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani. Waa kan siyaasi aadan axmed cilmi dhool yaro arrimahaasi ka hadlaya. dhacdooyinkii ka dhacay ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo, horta marka ugu horreysa waxaan tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday halkaa. Talabaad waxaan leeyahay khaladka meesha ka dhacay waxa iska leh ciidamada biliiska, sababtoo ah caruur yaryar oo taayir waddo ku gubaysa in loo dalbado ciidamo intaa le'eg oo xabad nool ku rida oo iyagii sii cariya, waxa ka habboon imika qura maaha. Waxa ku filan in loo diro culimmada, salaadiinta, aqoon-yahanka, cid kasta oo waxgarada oo uu noqdo ciidanku xalka u dambeeya, sababtoo ah markuu bilays meel tago waa la sii cartamayaa. Halkaasay dhibaatadu ka bilaabantaa. Nasiib darro waxay noqotay ciidamadeenni bilaysku in ay markiiba intay 4 inoo yarro waddo ku gubaya taayir, dukaan gubta ama waddo lagu shido taayir, iyo inan dhinta keebaa maxay ahayd khaldan, ha loo daayo. Dukaanka iyo maalka waa la samaysan karaa, laakiin qof dhintay naf lama soo celiyo. Sheekh Aadan Siiro qura ku filan oo laydhaha makarafoon qaado markay rabshado dhacdo, Sheekh Dirir baa ku filan, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa ku filan, Suldaan Xasan Cabdilaahi baa ku filan, Suldaan Xiiri baa ku filan, ma aha Suldaan Maxamed Faarax baa ku filan in bilays loo diro. Talabaad, ciidamada qaranka taliyayaashu intay TV-ga soo fadhiisteen bay ka hanjabeen. Miyaanay ogeyn dadkan ay u hanjabayaan inay yihiin ciidankan ay ku hanjabayaan caruurtoodii iyo dumarkoodii? Ciidanka qaranku ma aha inuu taliyahoodu ka hanjabo TV-ga. Shaqadiisa dastuuriga ah ee qaranka iyo waxay tahay xuduudaha inuu ku ekaado gudaha biliiska ku shaqo leh. Haddii loo baahdo xalkama dambaysa ay noqoto. Dadka uu ku hanjabayaa waa cashuurtii ay bixiyeen. Miyaanu ogeyn ciidan qalab sida oo military Hargeysa tuu ka geystay iyo waddanka iyo Siyaad Barre, ma aha inuu halkaa ka soo hanjabo taliyaha booliisku. Waxa weeye waa caruurtoodii, waa dumarkoodii, baybaygii iyo suusuug iyo suugii iyo xabadihii cashuurta lagu bixiyey ee ciidamadani meel kale kama imana. Ciddanaad ku dalbanaysa waa caruurtoodii iyo dumarkoodii. Waxa weeyaan xal maaha markay 4 inoo yaryari meel ay waddo ay ku shidaan taayir in ciidan biliis wax badan sida loo dalbado. Dalku wuxuu leeyahay waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, culum buu leeyahay. Taasina waxaan leeyahay waa arrin khaldan, tanaa soo hadhay iyo imika arrinta lagu jiro. Waxaa cad inuu meesha ka dhacay fasaad weyni doorashadii qaranka oo kulmiye fasaadiyey, mas-uuliyaddana waxaa leh komishinka. Komishinku way dhaarteen. Waraaqo foorjiriya la sheegaya oo anigeegaasi aan arkay oo lasoo bandhigay, waxaa la sheegayaa maxay ahayto inuu khaladaad badan u dhacay. Waxaa hubaal ah in ay bilaysku oo kulmiye ay u xaglinayeen oo ay inamo fara badan oo aan aragnay iyo hablaba ay ka saareen goobihii. Maxaa loo heli waayey qof muraaqib kulmiye u shaqeeya oo goob laga saaray? Intaasoo qof oo duuban oo cajiradii ku duuban oo xalibaan ayaanu haynaa oo laga saaray. Saraakiishii kulmiye oo ay barbar yaacayaan ciidamadii bilaysku oo goobihii imanaya oo ka tuuraya muraaqibiintii wadani ayaa la arkayo jooga.